ninka leaderkii waa in dad ummadu kalsooni ay ku qabaan. Waxaan ula jeednaa kalsooni inay ku qabaan. Waxa la yiraahdaa credibility waxa weeyaan ninka leaderkii hoggaamiye ah waa inuu run sheegaa. Ummadu waa inuu been sheegin. Waxa kale oo la yiraahdaa credibility waxa weeyaan waa inay iswaafaqaan ninka hoggaamiyaha ah ficilkiisa iyo qowlkiisa waa inay iswaafaqaan. Ummadu wuxuu u sheegayo uu leeyahay waxaasan qabanayaa, waxaasan idin sameynayaa iyo ficilku wuxuu qabanayaa waa inay yeeshaan. Waa inaanay iskhilaafin. Bale credibility-ga waxa kale lagu sii qeexaa oo la yiraahdaa qofka hoggaamiyuhu waa inuu isagu tusaale noqdaa. Wax kastuu soo saarayo, amar kastuu soo saarayo, isagu marka hore waanu ku dhaqmaa. Marka isaga laga arko, ummaduna way ku dhaqmaysaa. Oo ummadu waanu tusaale waa inuu noqdaa saraaxatan. Qudwa waa inuu noqdaa. Daawada marka laga sheekeynayo qodobkan hadda aan tilmaamayno oo inta badan noqonaya inuu ninka leaderkii hoggaamiyuhu waa inuu noqdaa daacad waa inuu noqdaa oo dadku waa inay kalsooni ku qabaan oo kelmaddu iraahdo waana ummaddu markiiba u qaadata run inay tahay oo laga shakisnayn. Bale markuu dadka wuxuu sheegayo dadku waa inay arkayaan wuxuu qabanayo iyo wuxuu dadka u sheegaya inay isleeyihiin. Qodobkan marka laga sheekeynayo waa runtii qodobkii labaad ee marka laga sheekeynayo research aad u wanaagsan baa laga sameeyay. Research-ka runtii waa research aad u muhiim ah saraahatan. Research-ka waxaa sameeyay Causes and Bosners baa sameeyay. Run ahaantii waxay ku sameeyeen 1 million iyo badh qof ay research-kan lagu sameeyay. Bale research-ka waxaa la sameeyay 25 sano ay research-kan la sameynayay. Research-kan khubarada sameeyay waxay sameeyeen. Dadka hal su'aal bay weydiinayeen. Dadka ay 1 million iyo barka waxay weydiinayeen waa maxay sifada ugu muhiimsan ee shanta sifada ugu muhiimsan waa maxay bay lahaayeen ee aad rabto qofka hoggaamiyuhu inuu yeesho. Dhammaan 25 sano dadkii wax la weydiiyey sifada koowaad ay isku waafaqeen waxay noqotay hal sifay noqotay oo talo waa maxay sifadaasi waxay noqotay ninka leaderka hoggaamiyuhu waa inuu noqdaa qof lagu kalsoon yahay, misdaaqiya waa inuu leeyahay, credibility waa inuu leeyahay, qowlkiisa iyo ficilkiisa waa inay iswaafaqsan yihiin, run ummadda waa inuu u sheegayaa, ummadda tusaale waa inuu yahay wuxuu ka dalbanayo ay rabaan inuu sameeyo isagu waa inuu sameeyaa. Waa sifada keliya ee dhammaan dadku isu waafaqeen. Bale research-kan keliya laguma sameyn Mareykan, laguma sameynin, waxaa lagu sameeyey 6 qaaradoodba. Markii la sameynayo research-ka dadka degan baa wax laga weydiiyey. Dhammaan 6 qaarad dadka degan waxay isku waafaqeen sifadaas inay tahay sifada ugu muhiimsan ee laga rabo qofka leaderka inuu yeesho. Daawada waxa la yaab kale waxaa ka mid ah khubaradan sameeyay research-ka waxay buug kale qoreen oo la yiraahdo credibility. Markay arkeen sifadan inay aad u muhiim u tahay ayay buugga qoreen. Haddaba su'aashu waxay tahay credibility marka ay qeexayeen, macnaha ay leedahay markay qeexayeen, ayaa waxay ku qeexeen credibility waxay yiraahdeen trustworthy and truth telling. Labada intaasay ku qeexeen qofku inuu noqdo qof amiina oo run sheega ah. Waxay ku fasireen credibility waxay ku fasireen kelmadda la yiraahdo asadiq alamin, qofkii aaminka ahaa ee run sheega badanaa. Sifada ayaa iskale, sifada waxaa iskale nabiy ilaah muxamed sallallahu calayhi wasalam. Qurayshi waa sifada isku waafaqsanaayeen nabiy ilaahi muxamed inuu leeyahay oo ah asadiq alamin. Halkaa maxaa kaaga soo baxay sifadaasoo runtii nabiy ilaah muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhu leeyahay? maanta researchaduna waa ay tilmaamayaan inay tahay sifada ugu muhiimsan ee qofka leaderka laga rabo. Daawada halka maxaa kaaga soo baxaya? Leaderka waxa uu muhiim ah ummadda wuxuu u sheegayo inay run ka noqdaan. Kambeynka marka uu galayo, markuu soo bandhigayo muxuu ahaayo waxyaala ummadda rabo inuu u qabto mustaqbalka, dhammaan waxa marka uu sheegayo waa inay run ka noqdaan. Waa inaanay sheekadiisu noqon ku soo xerogeli, waa inaanay noqon. Bale leaderkan ku hadlaynaa keliya maaha qofka hoggaamiyaha dowladda ah, qof kasta hoggaamiye ah oo position hoggaamiye fadhiya ayaan run ahaantii aynu hadlaynaa.